daawadayaal ku soo dhowaada wararka arrimaha caalamka iyo soomaaliya oo had iyo jeer aad kala socotaan waddanka t v qodobada wararka ugu doorka roon aad saaka ku maqli doontaan waddanka t v waxaa ka mid ah allaha u naxariistee waxaa dhaawicii u geeriyooday guddoomiye yariisu xaruntii ururka argagixisada ugus ay ku abaabuli jireen weerarada ismiidaaminta oo la burburiyey madaxweyne farmaajo oo amray in saddex cisho hoos loo dhigo calanka jamhuuriyadda soomaaliya qaar ka mid ah odayaashii la kulmay ururka argagixisada oo xabsi loo taxaabay warkaas oo fidsan ku soo dhowaada waxaana soo gaaraysa inuu goor dhow geeriyooday guddoomiyihii gobolka banaadir injineer cabdiraxmaan cumar cusmaan yariisow injineer yariisow ayaa si xun ugu dhaawacmay qaraxii 24-tii luuliyo ka dhacay xarunta gobolka banaadir halkaasoo ay ku dhinteen qaar badan oo ka tirsan madaxdii gobolka halka ay qaar kalena ku dhaawacmeen guddoomiyaha ayaa mari lahaa qalliin kale wuxuuna ku geeriyooday magaalada dooxa ee dalka qatar ee loogu daaweynayay allaha u naxariiste janna firdowsena allaha ka waraabiyo arrinta qaraxa ayaan weli laga soo saarin xog ku saabsan sida ay ku suurto gashay maadaama xarunta si weyn loo ilaalinayay faahfaahinno dheeraada ayaa ka soo baxaysa duqeyn xalay ka dhacday deegaanka arbacow oo ku yaalla duleedka koonfureed ee magaalada muqdisho duqeyn oo ahayd mid xooggan oo waxaa lala beegsaday goobo ay ururka argagixisada ku lahaayeen deegaankaasi oo ka tirsan gobolka shabeellada hoose saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed ayaa sheegay in weerarkan lagu dilay saraakiil ka tirsanaa kooxda argagixisada ugus kuwa kalena lagu dhaawacay sida ay hadalka u dhigeen sidoo kale saraakiisha ayaa xustay in duqayntaasi lagu burburiyey xarun lagu kaydiyo qaraxyada lagu xiro gawaarida laguna diyaariyo shakhsiyaadka isqarxiya dhanka kale ma jiro wax hadal ah oo ka soo baxay dhinacyada ururka argagixisada oo ku aadan duqayntaasi muddooyinkii dambe ayaa waxaa sare u kacay weerarada xagga cirka ah iyo kuwa dhulka ah ee ka dhankaha ururka argagixisada oo weli ku xooggan koonfurta iyo bartamaha soomaaliya madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya mudane maxamed cabdulaahi farmaajo ayaa tacsi tiiraanya le u diray qoyskii qaraabadii iyo dhammaan shacabka soomaaliyeed ee uu ka baxay marxuum cabdiraxmaan cusmaan cumar injineer yariisow oo goor dhow ku geeriyooday dalka qatar innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun waxaan u tacsiyeynaynaa qoyskii qaraabadii iyo guud ahaanba ummadda soomaaliyeed ee uu ka geeriyooday marxuum cabdiraxmaan cusmaan injineer yariisow guddoomiyihii gobolka banaadir ahaana duqii magaalada muqdisho marxuumku waxa uu naftiisa iyo wakhtigiisaba u huray in uu khudmaynta shacabka soomaaliyeed isaga oo ka soo qayb qaatay dadaalladii dib loogu dhisayay dowladnimada soomaaliya xilliyo kala duwan waxaa lagu xasuusan doonaa sidii hagaarla'aanta ahayd ee uu ku qidmeeyey ee una qidmeeyey dalka iyo dadka soomaaliyeed iyo dadaalkii uu geliyey horumarka magaalada muqdisho iyo la dagaalanka argagixisada uu ka qaatay dowr muuqda madaxweynaha ayaa furay dhammaan hay-adaha dowladda in hoos loo dhigo calanka jamhuuriyadda inta lagu jiro baroordiiqa guddoomiyaha oo soconaysa muddo saddex cisho ah madaxweyne farmaajo ayaa eebbe uga baryay marxuumka inuu hoygiisa ku yaalla jannata firdowse in uu ku raaxaysto qoyskiisa iyo dhammaan shacabka soomaaliyeed uu ka geeriyoodana samar iyo iimaan inuu ka siiyo innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun guddoomiyaha degmada buula burde ee gobolka hiiraan cabdicasiis duurow ayaa sheegay in odayaal dhaqameed la kulmay ururka argagixisada ay u xireen degmadaasi tirada odayaasha la xiray ayaa waxaa lagu sheegay in ay gaarayaan ilaa iyo shan qof kuwaasi la tilmaamay in ay kulan la soo qaateen dagaalamayaasha ururkaasi guddoomiyaha ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in tillaabo adag ay ka qadi doonaan odayaasha ay xireen islamarkaana waxa uu sheegay in odayaal kale ay hadda baadigoobayaan kuwaas oo ku sugan bartamaha degmada buulo burde ee gobolka hiiraan sidoo kale guddoomiyaha ayaa waxa uu digniin u diray odayaasha xilligan doonaya inay kulan la qaataan dagaalamayaasha ee argagixisada 15-ka julaay ayay ahayd markii ay ururkaasi ay soo saareen amar ay ku farayso odayaal dhaqameedyada ka qaybgalay doorashadii 2017-kii inay si deg deg ah ku yimaadaan deegaanada ay maamulaan war saxaafadeedka ay
kusheegtay ururkaasi in ay qaarijin doonto odayaasha aanan u hoggaansamin fariintooda, inta fulisana ayay sheegtay in ay ammaan sii doonaan oo ay nabadgelyo ka heli doonaan. Allah u naxariistay waxaa dhaawac culus soo gaaray una geeriyooday Suldaan Cabdirashiid Durre oo ka tirsanaa odayaasha dhaqanka beelaha Soomaaliyeed kuwooda ugu caansan. Suldaanka ayaa xalay waxaa dhaawac culus u geystay rag ku hubeysan qori AK-47 ah, isagoo ka soo baxay masjid uu ku soo dukanayay salaadda maqrib, waxaana meesha ka baxsaday kooxihii dhaawac fuliyey. Dilka oo ka dhacay xaafadda Calanli oo Kismaayo ah ayaa waxaa la soo sheegayaa in ay dilka fuliyeen rag watay dareeska ciidamada Jubbaland. Dadka deegaanka ayaa sheegay in goobta lagu dilay Suldaanka ay joogeen ciidamo booliisa, isla markaana aysan waxba ka qaban dilkaasi. Maamulka Jubbaland oo aan la xiriirnay waxa ay sheegeen inaysan ogeyn cidda dishay Suldaanka, balse ay tuhmiyaan inay ururka argagixisada tahay. Madaxweynaha dowlad-goboleedka Jubbaland Axmed Madobe ayaa hay'adaha ammaanka Jubbaland faray in jawaab degdeg ah ay ka bixiyaan dhacdadan, isla markaana ay gacanta ku soo dhigaan kuwii falkan ka dambeeyey. Qaar ka mid ah ehelladiisa ayaa sheegay inaysan jirin wax shaki ah oo laga qabo in Suldaanka ay dileen ururka argagixisada, sababtoo ah waxa uu maalmo ka hor ka yimid deegaanka Dasheeg Waamo oo qiyaastii 40 kiilomitir u jirta Kismaayo, isla markaana ay maamulaan ururkaasi. Suldaanka ayaa ka soo laabtay deegaankaasi oo ay deganaayeen xubno ka mid ah qoyskiisa, sidoo kalena loogu hayo xoolo uu leeyahay, waxaana la sheegay inay halkaasi si buuxda u maamulaan ururka argagixisada. Sidoo kale Suldaanka ayaa shalay kulan la qaatay odayaal kale iyo dhalinyaro ka dalbaday in ay ka soo horjeestaan qaabka xulista baarlamaanka Jubbaland u wadaan guddiga doorashooyinka maamulkaasi. Ka hor inta aan loo yeerin ayaa la sheegay in laga dalbaday inuu raalligelin ka bixiyo hadal uu ka soo sheegay kulankaasi oo ku saabsanaa inay iska difaacaan Axmed Madobe haddii uu soo weeraro beeshiisa oo dhibaato ka qabta qaabka soo xulista baarlamaanka. Xildhibaan Daahir Amiin Jiisow oo ka tirsanaa baarlamaanka Soomaaliya ayaa Axmed Madobe ku eedeeyey dilka marxuumka, waxa uuna dalbaday in la soo qabto Axmed Madobe si loo ciqaabo tacadiyo uu ka geystay Kismaayo iyo guud ahaanba Jubbaland. Suldaan Cabdirashiid Suldaan Muuse Shire Suldaan Durre ee ka soo jeeda Suldaankii Beesha Soomaali ayaa xali ugu geeriyooday magaalada Kismaayo dhaawac ka soo gaaray kadib markii qof hubeysan uu halkaasi uu ku toogtay. Geerida Suldaanka waxaa xaqiijiyay Xildhibaan Daahir Amiin Jiisow oo ka tirsan golaha shacabka, isagoo mas-uuliyadda dilkaasna dusha u saariyey maamulka Jubbaland uu hoggaamiyo Axmed Madobe. Rag hubeysan ayaa marxuumka waxa ay ku toogteen isgoyska Caashadeero ee xaafadda Daalacadda xilli uu ka soo baxayay masjid uu ku soo tukanayay salaaddii maqrib. Balmarkaana wararka arrimaha caalamka. Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa Soomaalida ku dhaqan gudaha dalkaasi uga digay inay geystaan weerarkii ka dhacay 2011-kii midkaasoo kale, arrintaasoo ah mid ay garteeda ay leedahay. Trump oo qoraal kooban soo dhigay bartiisa Twitter-ka ayaa uga hadlay wiilal Soomaali ah oo lagu qabtay gobolka Arizona, kuwaasoo ah kuwa doonaya inay ku biiraan kooxda Islaamiga ah ee Daesh. Madaxweyne Trump ayaa sheegay in labada wiil ee la xirxiray ay ku sii jeedeen gudaha dalkaasi Masar si ay ugu biiraan kooxdaasi. Waxaa la xiray Soomaali qaxooti ah oo doonayay in ay ku biiraan Daesh, baaqeena ugu weyn waa in ay hurdada ka kacaan oo soo jeediyaan ISIS. Waxa dhacaya weerarkii 9-kii bishii 11-aad sanadkii 2001 dhacay dalka Mareykanka, ayuu yiri Trump. Sidoo kale Trump ayaa ku ammaanay hay'adaha ammaanka ee dalkiisa sida ay uga hortageen damaca dhalinyaradaasi. Ugu dambeyn wuxuu carabka ku dhuftay in aan loo dulqaadan karin qaxooti argagixisanimo ku lug leh, isla markaana ay iska qaban doonaan sida uu hadalka u dhigay. Labada wiil ee Soomaalida ah ee la qabtay ayaa lagu kala magacaabay Axmed Mahad Maxamed iyo Cabdi Yamaani Xuseen. Mid ka mid ah wiilashan ayaa lagu eedeeyey inuu doonayey inuu isku qarxiyo aqalka cad ee looga arrimiyo dalka Mareykanka. Arrintan ayaa walwal iyo cabsi horle ku beertay Soomaalida degan Mareykanka oo hore dhibaato u wajahayay tan iyo markii Donald Trump xilka qabtay sanadkii 2017-ka. Daawadayaal, wixii war aad kala socoteen waddanka TV waa inaga inta.
indan dib uga kulmi doona warkan warka xiga. Waxaan idinku dhaafeynaa sidaa iyo fi amaanillaah.